محكمه ايضا ماذا قال بكسيدا حكومه دس محكمه ايضا ماذا قال بكسيدا حكومه دس الصوماليا هي حكم دي الامانه كفلسي نين دي البريره كو غايستاي بورها كبسيده وربحينتن كو سو كوبايو عبد الرحمن حسين عمر ودني محكمه ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toosha waxa ay ku fulisay askari hore dil ugu geystay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay iyadoona maanta dilka toogashada askarigaasi lagu fuliyay isla markaana uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay hadaba xeer ilaali ku xeenka maxkamada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay qaabka loo fuliyay xukunka dilka ahaa 7 bishii 12aad 2016 abaaro sagaalkii subaxnimo waxay maxkamada darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacan ku dhiigle Deble Cali Buurow Maxamed 25 jir ah ina xaawo Cali Maxamed ku dhashay Buurhakaba ka tirsan ciidanka booliska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in uu si bareer ah oo ula kac ah u dilay marxuum Qaasim Cabdiyo Haaji Keerow dhaawacna u geystay laba wiil uu dhalay marxuumka oo lagu kala magacaabo kow Cali Qaasim Cabdiyo iyo Cabdullaahi Qaasim Cabdiyo taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 10aad 2016 dembigaas oo ka dhacay degmada Buurhakaba taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii 11-aad 2016 maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay gacan ku dhiigle Deble Cali Buurow Maxamed dil toogasho ah maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 4-aad 2017 waxaa lagu fuliyay gacan ku dhiiglaha xukunkii dilka toogashada ahaa wabillaahi tawfiiq عبد الرحمن حسين عمر ودني تي في أفريقيا كيول جوهر